iyadoo maalmahan ba xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Isli ay ka jirtay cabsi la sheegayay in la afduubanayo dadka Soomaalida ah ee ku nool xaafadani ayaa maanta waxa la waayay gabar oo magaceedu yahay Hibo Faarax oo da'deedu ay ahayd 16 sano jir isla markaana dhiganeysay iskuulka Glasgow 7aad gabadha la waayay ayaa saacado ka hor la sheegay in la soo helay haatan waxa uu qorshaheygu yahay in aan tago hoyga reerkeedu ay ka deganaayeen xaafadda Isli gaar ahaan California si aan wax uga soo ogaano gabadhaasi saaka la waayay balse saacado ka hor gacanta lagu soo dhigay buuqa iyo saxmadaad arkaysan waa qaar ka mid ah dadyowga reer Isli oo doonaya in ay mar un arkaan Hibo oo haatan la soo helay kadib markii saaka la waayay in badanna baraha bulshada lagu baahiyay si loo soo helo haatan waxaan soo gaaray dhismaha ay Isli ka degan yihiin reerka gabadha yar ee Hibo Faarax waxa ii suura gashay in aan la kulmo Mustaf Cabdisalaan oo ah adeerka Hibo Faarax waxana wax ka weydiiyay xaaladda haatan gabadha iyo sida lagu soo helay gabadha luntay adigu maxaad u tahay adeerkeedana goorma ayay kugu dambeysay gabadha waxa noogu dambeysay saakay sigis 40 meelahaas markay ahayd iskuul loo diray way ahay iskuulka ma kaliyeed ba aaday mise qof geeyay ama wehliyay ayaa la socday ma kaliyeed ahay adigu ilaa 10 markay ahayd meelahaas AM waxaan soo wacay macallimiinta iskuulka waxay dhahayeen gabadha iskuulka uma goyn jirin marka maxaa jira maxaa ku dhacay markaan markaasna waana marka fadhi inay maqan tahay way ahay ugu dambeey marka sidee lagu helay gabadha waxaa la helay adigu mar hadda laga joogo hal saac adigu around 8:30 meelahaas iyo 9 meelahaas inta u dhaxeysay ilaa hadda warka si fiican uma kala cadda laakiin sida la sheegay maamo Soomaali ah ayaa la soo wacay waxa lagu yiri gabar Soomaali ah oo xanuunsan oo wax ku dhaceen ayaa yaan haynaa ayadii baa marka na soo wargelisay sidaas aan gabadhii ku soo helnay way ahay marka la soo helayay ma dhaawacyo jirdilay waxba ka muuqdeen baadhigeeda dhaawacyo badan kama muuqdaan laakiin sida aan u malaynayno jug xun baa soo gaartay marka hadda isbitaalka jirtaa oo la soo baaraya way gabadha markii la soo helay kadib ma idin sheegtay wax dad ah oo socday ilaa hadda warar yar yar baan gabadha laga helay inay laba gabdhood kale la socdeen